sahan kaya guti gisanu tegayo. Gidiga tubtan man tamari naino. Chika to san tobi aha an raanai. Tari rolo tamar gashay nukutay. Tala badan gadayno. Ninki turun ture magan. Dalkayga saaku waa mid ku qotoma safar aan ku tagi doono magaalada xeebta dhacday ee Sayla oo masaafo ahaan ka dursan magaalada Hargeysa in ka badan 300 km. Halkaas aan ka yagu tigisanu tegayo gidiga tubtan man tamari naino chika to san tobi aha aan raacnay tari rolo tamar gashay noqotay tala badan qaadayno intii aanu jidka ku jirnay waxaan isugu gudubnay deegaanno cidhifka isku haya balse kala gobola. Deegaanada aan isugu gudubnay waxaa ka mid ah deegaanada Caada, Cali Xayid, Garbadadar, Fardaha, Geerisa, degmada Ceelgaal iyo deegaano kale oo fara badan oo hoostaga gobollada kala duwan ee gobolka Maroodi Jeex, gobolka Awdal iyo gobolka Saleel. Halkaas aan ka yagu tigisanu tegayo gidiga tubtan man tamari naino chika to san tobi aha aan raacnay tari rolo tamar gashay noqotay tala badan qaadayno subax salaad raa waxaan joognaa tuulada ama degmada Garbadadar oo ka tirsan gobolka Awdal. Subax salaad raa oo imi kaana qorax soo baxayso halkan baan ku waabarisanay waxaan tagi doonaa tuulooyin aad iyo aad u fara badan oo ka tirsan gobolka Saleel oo ay kow ka tahay degmada Ceelgaal. Haddii Ilaahay ka dhigo muuqaalka asxaab aad iyo aad u qaaliya ayaa igu wehelinaya Mr. Cabdilaahi. Cabdilaahi soo dhowo. Saad horo nooga barateen ninkan aanu safarada ugu badan wada galno ayaa igu weelinaya safarka Mr. Cabdilaahi ku soo dhowow jannada AK Vlogs daawadayaasha iyo akhyaarta iyo asxaabta daafaa dunida inaga daawanaya Cabdilaahi hal iyo laba dhabal maanta waxaan u malaynayaa asxaabtaadu way isbaranay deemi haa caan dhalad ka noqotay aad iyo aad dad mahadsantihiin asxaabta AK Vlogs ku xidhan ama ku taxan bejka AK Vlogs ee Saciid saaka waa subax kaloo barakaysan waxaan ku soconnaa magaalada Ceelgaal iyo degmada gobolka Saleel ee garaan degmada Saleel waxaan ku soconnaa bashaqa jeegu waa saxan yahay xilli hore oo imsaimsa kasoo baxda magaaladii maxay tiray Hargeysa ninka waxaan soo dhaafnay maxay haytiray magaalo magaceeda ka qayo halkan marka aad baad ii salaamayaa follow iyo like tiya sheeta subscribe tiyada lagu wada hadli maayo halkaas aan ka yagu tigisanu tegayo gidiga tubtan man tamari naino chika to san tobi aha aan raacnay tari rolo tamar gashay noqotay tala badan qaadayno hotel kamid ah hotelada Garbadadar magaaladan Garbadadar waa magaalo degan oo hoteelo waaweyn ka furan yihiin halkan baan ka quraacan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo ku soo dhawaada magaalada xasanow hal iyo laba dadka dhabar ku soo dhawaada magaalada Garbadadar magaalo aad u quraysan qurux badan oo halba aad ka helaysaan ku soo dhawaada waan idinleena mar labaad iyo mar saddexaad muuqaalka waxaan leeyahay ku xignaada channelka subscribe saara share ku dhufta like saara nalaana socda ilaa iyo intaan halkan ku dambaysa ka gaari insha allah ku soo dhawaada nala quraacda nala fadhiista aad iyo aad u mahadsantihiin tutaalka fadhiya Mr. Yasin iyo Mr. Cabdilaahi aad iyo aad iyo aad salaam iyo adiga asxaabtaada waxaa leh asxaab soo dhawaada wadadka soo raaca oo meel waa falahona markaas asxaabtay
cunista youtube waa sabra like yashan halka dadka da ranga roosa saaridu iga sidaa duuciya amindi iyo quraawo cambe halka sahanka yagu tigisanu tegayo gediga tubtan man tamarinayno kato santo biyaha aan raacnay tariir horo amarka shay noqotay markaa tagayso magaalada sayla iyo deegaanada ku xidhan isla markaana aad ka tagayso magaalooyinka waaweyn ee Buurama iyo Hargeysa wadada la sii maraya aad bay u adag tahay waa buuro qorfo iyo banaan u bacaad ku siman yahay oo ka kow yahay banka weyn ee Giriyaadka gaadiidka waaweyn ee halkan maray isla markaana alaabta bagaashka ka soo qaada dekedda sayla iyo magaalada ganacsiyeedka loo yaqaan aad bay ugu dhiban yihiin sidoo kale gaadiidka dadka qaado la idhaahdo qareen googa ayaa iyaguna aad halkan dib uga muta halka sahanka yagu tigisanu tegayo gediga tubtan man tamarinayno kato santo biyaha aan raacnay tariir horo amarka shay noqotay sidan hore idinku soo sheegay dhulku waxa uu isugu jiraa buuro dooxyo aad u waaweyn isla markaana niista iyo ciidda taala ay gaadiidka adag tahay inay ka baxaan banka Giriyaadka isaguna aban aad iyo aad u adag isla markaana bacaad badan yaalo oo baabuurta ay galaan haddii halkaan aad ku go'doonsan tahay aan cidina ku soo gaarinin oo bila iskaadsiina halka sahanka yagu tigisanu tegayo gediga tubtan man tamarinayno kato santo biyaha aan raacnay tariir horo amarka shay noqotay wadaba waday ku marisaa wadabani weelo seelac marka safar dambe oo khair qabo insha Allah duula ka dhiga seelac baad sheegaysaa waxaad sheegaysaa saacadadiin insha Allah hadana inta buush buu sii gudbuna daan ka sahanka yagu tigisanu tegayo gediga tubtan man tamarinayno kato santo biyaha aan raacnay tariir horo amarka shay noqotay guriya hadda waxaanu dhex maraynaa banka Giriyaad oo ah ban aad u weyn isla markaana dhirran hangeeniya 90 km oo isku weera isla markaana aan hal geed oo la hoos istaaga ku oolin waa meel ay joogto ugaar badan oo ay ka mid tahay cawsha deerada iyo garanuugtu halka sahanka yagu tigisanu tegayo gediga tubtan man tamarinayno kato santo biyaha aan raacnay tariir horo amarka shay noqotay qabta sad halkaa ka aragtaan waxaan joogaa waxaan taaganahay bartamaha Giriyaadka dhexdiisa taaganahay oo meel banana oo yara tuuro tuuro kala sareeyo leh wadaduna waa bacaad waxa ugaar badan oo uu ka yahay biciidka cawsha deerada inkastoo aad iyo aad iga fog yihiin haddana ugaadha joogta way far badan tahay imka suun badan badan baa isticmaalay ugaadha joogtaana way badan tahay safar dheer kadib waxaan soo gaarnay magaalada Ceelgaal oo u dhaxaysa magaalada Geerisa iyo magaalada Seylac baashin maxaa la dhahaa baashin waxaan dhahaa kolxan kolxab haa haye ninku hadduu siito haa boqol boodig ma boqol qof boqol boodig ma haye waana golaha ciise bal ka yara waran gol xabba la ilaade nuriya iyadeeyo ninku waraysi bu ka doonaa gol xabba la yiraaho ha golka oo dirinaysi halkaan aan iga gashaa ragga halkee halka haye haye halka ma ha kada kada kada
وقري هل كن سماها؟ ها وحنا وقري. هي. وحنا وسانتي لوك. هي. وحنا وسونكي. وتكحد التا. وكحد. هي. وكذا الجيش وذاك. هاي وانت على بيا سلمي صدق. يا. وقري انت على بيا صدق. وقري جاء على بيا صدق ما كله. ها والله. بي ام كم ادعو بي ام يا بي ام كم ادعو كم ادعو كم ادعو كاريكا مدن هل كاسو نكا كلاي مقالة عالكال لواتا عالكال لحزادو نكا كلاي هلا فلوك عركا ساريني يوم هيا فلوك يا يو عادي هلو الله ستور يا ثلاث عدد حاجة لك ويبا عدد انا اقول لك ان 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 هذا ديال قاعدكم ميل إلا أبو نجا قلي، إلا ما هو انقضى إني، كلاي البذم برد عيا، وأكل عبد الله، أكل عبد، وأكل عيا قاعدك إنه قضى، وأكل محد إنه القضى وين؟ ما بقول قليم بقى، تتك إلهي كم بقضى بيتك كده، إلهي تتك بقضى، تتك بيتك كده، هو قال قاعدي عزي، روبو بذم بلا شيء يا سادة شهود شيء سا. وحنا الكاكار كسم ورد أبيسو وبعد أبيسو ولا وتهدي كارك ما أبيسد ما يرد كذي وهاي قارو نجمو قلني كودا على طول كار له عيدا قصة تي قارو كانوا حاولين يكعود يوتيوبر كه سعيد مركز ما تروح دون وضع صبرته واقع كغلي، إيه بسود عيس سود عيس سود عيس سل على، لا هو نجس هو تصار، دعدينا نود قرانس، سل على دعدينا، وحول لايكت يا شرط، يو سبسكرايب، دعي أمين، ورجعنا قالوا كبا حيا بو ورجعنا، ورويل كنا لسي وروح حيا ودي بنيو. كلنا سدل كار كيسان وتو واحد نقطي جذب رفكي عيابي ونكا صوبحني مقال كدي هذا مر كانو قالو ايا مقاله سعوديني ان شاء الله لا سعدتي سيدا داود يال مقال كان مقال كوحي وحان دين كسو قدبين دونا تاريخ دا مقالة دا سيلع يا وحيابا آثار تا سيدا مساجد كا قبلتين كا مسجد الشريعي وكي يالا مقالة دا اسلامار كانا وحيابا قديمي كا يهل كنكو يالا دي كد مقالة دا سيلع يا وحيابا كالاو فربطن ومقالة دا عانكو تاهي لسق دا مقالة دا سوس عدو سبسكرايب تي لايك تي كومنتي كنو نو سارا اذياد بدمات سنتين مقال كنتا سنكسو قبكبيري